waxaa maanta magaalada jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida lagu qabtay barnaamij nabadeed oo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo xisbiga Barwaaqo waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sidoo kale waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ugu horreyntii waxaa halkani ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ahmiyadda uu leeyahay xisbiga Barwaaqo deegaanka Soomaalida waa loo arki karaa dowlad nidaamka ay kamid tahay difaacisa waa loo arki karaa dhaqanadii hore la yaqaanay ee ahaa muxaafidnimada in wax walba oo marka dowladdu lagu taageeray la yidhaahdo laakiin xaqiiq ahaan mid la xaqiiri kara ma aha ra'iisul wasaaruhu inuu taariikhda Itoobiya u geli doono inuu yahay ciddii soo aftartay nidaamkii jilka kufsiga boobka xaqiraadda ku hayay shacabka Soomaaliyeed iyo guyaan shacabka Itoobiya arrintaas weeye tamaanta aan bogaadinayna tamaanta aan isku soo baxnay xisbiga Barwaaqo intii aan ka mid noqonay raadkaas aanu ku yeelannay siyaasadda dalka Itoobiya wuxuu ka muuqdaa kaalinta hadda aan ka ciyaarayno siyaasadda dalka meeqaamka iyo ixtiraamka shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaamintooda loo hayo wax la diidi kara ma intaa marka laga tago waxaan ugu baaqaynaa ururada tartanka nala gelaya ee deegaanka Soomaalidu in ay isu diyaariyaan doorasho xor iyo xalaala oo aan cabdurs iyo cadajilay iyo dil lahayn waxaa taa qayb ka ah marka in iyana ay diyaar u ahaadaan inay ixtiraamaan nidaamka doorashada nidaamka sharciga ee tartanka ee ay saxeexeen haddii xadgudub ku salaasan nidaamka dowliga ay sameeyaan oo lala xisaabtamo macnaheedu maaha in la cabdurno waa inay kala saaraan haddii qawaaniintii lagu heshiiyey ay ka baxaan waa lala xisaabtamayaa gacan adagna waa lagu qabanayaa haba yaraatee looma ogolaanayo in shacabka masaakiinta ee soomaaliyeed ee 30 sano loo diiday inay nastaan in maanta dad entitlement oo saacaday rabaana dagaal gelin kara danaha iyagu ay leeyihiin shakhsina ku xukumaya mustaqbalka ummadda inay dhashaan haba yaraatee ama ay jiraan looma ogolaanayo ma jiri doonto cid dadka miiska ugu garaacaysa haddaan aniga la joorin haddaa lagu ixtiraamaynin halkan aan soo galay haddaan ma garanayso halkay waxa lagu saarayna dagaal baan dadka jirinaya qalalaasaan abuuraya qabiilaha isku horkeenaya cid ku odhan karta oo deegaanka miiska u garaaci karta maamulka jira hadda ma jirto haba yara waa lala xisaabtan waa la iska celin kulligana muwaadiniin baan nahay dhulka waa loo soo wada halgamay kii joogay kii ka cararay kuu kii u hadlay kaan u hadlay nin waliba xaqdu ku leeyahay damiirka dadkii meesha joogay intii raalliga ka ahayd dulmiga waanu necebnahay waanu iska saarnay intii kale ee iskaqabta waa iska saari doona intii soo halgantayna xaqda u leedahay inay maaragtay jaamiska deegaanka qayb ka ahaato hase ahaatee in qaarna ay sheegtaan inay yihiin muwaadiniin iyagu meel lagu doortaan loogeyn laakiin ku hadlaya afkii iyadoon doorasho dhixinba afkii shacabku ku hadlay shacabku kanwi shacabku annaguna wata xisbigaa la taagansan yahay waa la ogaan doonaa taa waxaa lagu ogaan karaa nidaam sax oo xora oo xalaala marka doorashada wata cid la cambuurinayana ma jirto nin waliba tuulada ka sharaxay igu yaqaanaa nin waliba gobolka tegay igu yaqaanaa haba yaraatee wax cabuurisa oo daruuri ka dhigaya lagu qasbayaan dad cabuurimo oo taageere la'aani sidoo kale isna waxaa halkaas ka hadlay madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida injineer Maxamed Shaale waxaan aaminsanahay xadba talaa siyaasadeed iyo xad dhaqaale isbedbelo wanaagsan inay keentaan guud ahaan xisbigu wuxuu ku taageerayaa in la xoojiyo nidaamka federaalka ee ka kasbisa dalkeen ee aaminsan in la ixtiraamo kala duwanaanshaha qowmiyadaha nidaamka keliya ee dowladeed ee lagu suurtagelin karay inuu yahay nidaamka federaaliga xisbigeena uu u halgamayo inuu sii xoojiyo nidaamka federaaliga ee dalka kaagisa Cabdiriis Maxamuud Guuleed Aerial TV jigjiga